بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليان كسر دواد موقال كان او ان كغا جواب دون سؤال ان اسويدينن سؤال شاسي waxay ku saabsan tahay ان dawlad ku sheega loo yaqaan Israel ee yahuuda sahyoniyada ahi ay ka aasaaseen dhulka muslimiinta gaar ahaan dhulka barakeysan ee Falastiin maxaa loogu bixiyay magaca Israel magaca Israel macnihiisu waa maxay yaa sala dhudhan jiray Israel ugu horreyn waxaan leenahay magaca Israel waxaa la dhihi jiray nabiga Ilaahay ee Yaquub ibn Isxaaq ibn Ibrahim alayhimu salaam nabi Yaquub ayaa loo yaqaan Israel waxayna ku caddahay Qur'aanka oo Ilaahay wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay suuradda Aali Imraan kullu ta'ami kana hilla li bani Israel illa ma harrama Israel ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Tawra قل فأتوا بالتوراة فتلوها إن كنتم صادقين ربيين وحولي سبحانه وتعالى دمان عنتضو حلال بيو أهيد عرورتي أودالي إسرائيل وحيو إسرائيل نفتي سكحر من موي مركا إسرائيل ويعقوب وحيو يعقوب مركا نفتي سكحر من موي وحكا لحلال بيو أهيد كهور إنتان ilaahay soo dejinay kitaabka tawraad ee nabi muusa lagu soo dejinay sababtuna waxa weey nabi yaquub in badan buu ka horeeyay nabiga ilaahay ee muusa alayhi salaam marka magaca israa'il waxaa la dhahaa maxay yaquub sida ku cad quraanka caruurtiisa ka soo farcamtayna waxaa loogu yeeraa banu israa'il ama children of israa'il waa caruurti ama duriyadii israa'il oo ah nabi yaquub duriyadiisi waayay haddaba waxaan fahamnay in Israa'il la dhaho nabiga Ilaahay ee Yaquub ibn Isxaaq ibn Ibrahim al-Khaliil in magaca Israa'il macnihiisu waa maxay diinta Islaamka marka ay eegno ama dadka muslimiinta ah marka ay fasirayaan magaca Israa'il macnaheeda waxay ku fasiraan il inay tahay Allah oo luqada Cibraaniga ama Hebrew ama Cibraaniga waa isku mid luqada il waxa loo yaqaan ilaahay oo yahuuddu markii hadlaysa waxay dhahaan Elohim Elohim il Elohim ayay dhahaan oo ay ilaahay uga jeedaan halka ay muslimiintu dhahaan maxay Allahumma ama Allah marka il luqada cabraaniga waa ilaahay marka Isra il waa laba kelmadood oo maaragtay isu tagay il waa Allah Israna waa adoonki ilaahay ama ki ilaahay uu doortay ay macnaheedu noqonaysa waxa la macna tahay ama ay isu macna dhow yihiin Jibraa'il iyo Israfil iyo Mikaa'il il ba mid ba u dambays mid walba il ka u dambaysa Allah ayay la macna tahay oo macnaheedu waxay noqonaysa Cabdillaahi ama Cabdiraxmaan iyo magacyada Cabdiyadu ay ku jiraan oo adoonkii Ilaahay kii Ilaahay uu jecla macnaheedu sidaas u noqonay way macnihii Israa'ilna weynu fahmin haddaba waxaan isweydiinaynaa sahyoniyadda Israa'il la baxday maxay ugu magac dareen dawlad ku sheega Israa'il ay ugu magac dareen Israa'il maxay ula bixi waayeen Juuda ama Yahuuda ama magacyada kale ama Cibraaniyiin maxay ula bixi waayeen maxaa loo doortay Israa'il sababta loo doortay waxa weeye walaaliyaal erayga Israa'il Yahuuda agtooda wuxuu ka mid yahay ama wuxuu la macneeyahay kii ka adkaaday Ilaahay iyo dadkaba ki dad iyo Allah ba ka adkaaday xasbuna Allahu wa ni'mal wakiil waxaa lagu sheegay kitaabka yahuuddu iyo kristaanku labaduba ay rumaysan yihiin ee loo yaqaan Bible-ka gaar ahaanna kitaabka loo yaqaan Genesis ee loo yaqaan bilowgii cutubka 20aad faqrada 42aad ayaa waxay ka warramaysaa qisaa cajiiba Yaquub ayaa wuxuu musaaraca ama lagdan uu la galay nin habeen oo dhan bay isleenayeen bal hadaba ila dhageyso sida ku taala kutubtooda dabadeedna waxaan fahminaa sababta dawladda loogu bixiyay Israa'il wuxuu cutubka 42aad markaasuu Yaquub keligiis hadhay nin baana la lagdamay isaga ilaa markii waagu ka bariyay nin baa Yaquub la lagdamay ilaa waagu ka bariyay way cutubka ama faqrada 25aad waxay tidhi oo markuu arkay inuusan ka adkaanayn ayuu taabtay godkii bawdadiisa bawdadii Yaquubna way murkacatay intuu la lagdamayay isagii
macnaha ninkii ayaa bawdadii yacquub meel taabtay godkiisa, dabadeedna wuu murkacday. Xalay oo dhan, habeen oo dhan ayaa lagdanka iyo musaaracadaas ay socotay. Markaasuu yidhi, isii daa, maxaa yeelay waagii baa baryaya, isii daa buu yidhi. Isna wuxuu ku jawaabay, ku sii dayn maayo inaad i barakaysid mooyaan, kuma sii daynaya ilaa aad i barakayso. Markaasuu ku yidhi isagii magaca, markaasuu ku yidhi isagii magaca, magacaaga hadda kadib magaca, isna wuxuu yidhi Yacquub, yacni magacaaga ii sheeg Yacquub baa la yidhahda. Markaasuu wuxuu ku yidhi magacaaga hadda kadib lama odhan doono Yacquub, ee waa Israa'iil. Yacquub laguma yeedhi doono, waxa lagugu yeedhiya maxay? Israa'iil. Waayo ilaah iyo dadba waad la legdantay, ilaah iyo dadba waad la dagaalantay, waanad ka adkaatay. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun wa xasbuna allaahu wa nicmal wakiil. Waa eray waxa weeyaan samada iyo dhulka iyo buuruhuba wax weyn ay dildilaacayaan. Yacquub ayaa wuxuu la dagaalamay maxay? Dad iyo ilaah labadabana wuu ka adkaaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka Israa'iil ayaga agtooda yahuudda waxay la macno tahay ninkii ka adkaaday dad iyo ilaah. Xasbuna allaahu wa nicmal wakiil. Wuxuu yidhi faqrada 29aad, Yacquubna wuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi waan ku baryayaaye, ii sheeg magacaaga. Oo wuxuu yidhi bal waxaad u haybsanaysa, maxaad u haybsanaysaa magacayga? Halkaasaanu ku barakeeyey. Yacquub ayaa la barakeeyey. Yacquubna meeshaas magaceedii wuxuu u bixiyey Fanaa'el, waayo wuxuu yidhi ilaah foolka fool ayaanu arkay, naftayduna way nabad gashay. Muxuu ujeedaa? Ma taqaanaa? Ilaah foolka fool ayaanu arkay, weji weji ilaahay baan si toosa ula kulmay oo aanu la arkay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraxdiina waxay soo baxday markii uu Fanaa'el dhaaftay, isna bawdadii buu ka dhitinayay. Way halkaa waxay nooga caddaatay Yacquub ninkii uu la lagdamayay ee ay foolka fool isaga soo horjeesteen, ee uu la lagdamayay xalay habeenkii oo dhan, inuu ahaa ilaahay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun wa xasbuna allaahu wa nicmal wakiil cala alyahuud. Ninkaas waxay ku sheegeen inuu ahaa ilaah, bal haddaba aynu dhegaysano in yar waxba ha gariirin, yahuuddu waa shayaatin, waana malcuunin. U fiirso waxay dhaheen, Yacquub habeen oo dhan ayuu la lagdamayay nin. Ninka waxay ku sheegeen inuu yahay Allah, waaye ninkiina wuu ka adkaaday, ninki ilaah baa laga adkaaday, xasbuna Allah. Markaasaa loo bixiyay Israa'iil, oo macnaheedu tahay dad iyo ilaah labadaba waad ka adkaatay. Marka markay la baxeen yahuudda sahyooniyadda, Israa'iil ay la baxeen, macnaheedu waa maxay? Kuwii ka adkaaday dad iyo ilaah, walciyaadu billaahi rabbil caalamiin. Ma fahamteen sababta ilaahay mar walba u dulleeyay yahuud? Ma fahamteen sababta ay mar walba cagta hoosteeda yahuuddu ay ugu jiraan? Ma fahamteen sababta mar walba yahuuddu ay yihiin ummadda ama quruun adduunka, in ilaahay uu kana quruumaha loogu necab yahay, ee cid waliba ay necab tahay? Hase ahaatee sababta iminka dowladaha ay u taageeraan, ee awoodda badan loo siiya, ay tahay keliya in islaamka lagu xumeeyo oo islaamka muqadasaadkiisa iyo dhulkiisa la qaato, la boobo, iyo in maalka iyo xoolaha ay yahuuddu leedahay laga faa'iidaysto, sababtoo ah hadda koorba yahuuddu tashadeeno inay dhaqaalaha adduunka iyo maamulka adduunyada ay gacanta ku dhigaan si ay dunida u maamulaan, walciyaadu billaahi rabbil caalamiin. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahamteen erayga Israa'iil waxa yahuuddu uga jeedo, iyo macnaha rasmiga ah ee uu leeyahay oo ah addoonkii Ilaahay, iyo iyagu siday u bedeleen si ay dadkan u addoonsadaan oo dadka bani aadamka u noqdaan maxay ummiyiin ama gentiles dadka la leeyahay, walciyaadu billaahi rabbil caalamiin. Jazaakum allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.